Soomaaliland waa dal dimuqraadiya oo muddada ay jirteyna samaysay horumar ballaaran oo dhinacyo badana. Afrikana waxay u tahay tusaale wanaagsan, inkastoo aanay welin helin ictiraaf caalami ah, haddana waxay ku taamasaa inay maalin adduunyada ka helaan waxay u qalmeen oo ah ictiraaf caalami ah. Dhanka siyaasadda, waxaa talada dalka la kala wareegay madaxweyneyaal, sidoo kalena dadku waxay doorashooyin ku soo doorteen golayaal baarlamaan iyo kuwo deegaan. Muddo kooban ayaa inaga xigta maalinta dadweynaha reer Soomaaliland ku soo dooran lahaayeen madaxweynahoodii shanaad ee qaranka Soomaaliland. Saddexda xisbi ee ku tartamaya doorashadu waxa ay soo bandhigeen barnaamijkooda waxqabad. Hase yeeshee, siyaasiyiinta Soomaaliland waa kuwa isbeddelkoodu badan yahay. Ku biirista xisbi cusub dhalilista xisbigii horena waa mid aan ku cusbayn siyaasiyiinta reer Soomaaliland. TV-ga Somali Cable ayaa haddaba arrintaa in siyaasiyiintu hadba xisbi galaan kuna biiraan mid cusub, waxaan wax ka weydiinay siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo weliba sharciyaqaano. Dadweynaha ku nool siyaasiyiinta farakutiriska ee aan xisbigiisa ka bixin muddadii ay jirtay Soomaaliland ayaa isagu isbeddelka siyaasiyiinta ee hadba xisbigaliste ku dhaliyiinta ee hadba xisbigaliste ku dhaliyay siyaasiyiintaasi. Sayidina Muulana Maxamed, ay arrintaas horta ayn waa naga fajicisay. Waxaad arkaysaa nin xisbi ku jira oo caytamaya oo caytamaya oo caytamaya oo maalinta dambe haddana kuu caayay gelayay. Marka waa wax la yaabo in diiwaan maaha waa hunguri uun. isagana bertumisa caaya waxay kusoo kordhin doonaan dumarkan qaylinaya mid qaacadahay ee shali caytamaya cid walba caayay ee qof walba caayay beeritay geliyaan haduna saada minkan kasoo baxayaan wax lala ku kordhinaya ma jiro. Xildhibaanada qaar meeaad aragiin caytami jiro ka kala galay meeaad arag waa la garanay soo ma garanaysi raggii halkan ka caytami jiro inankan caayi jiray waa cayda kada waa cayda kada wax walba aan ula jira cayd kada ee nacay jiray ee nagu caay jiray waxaan nahay iyo dacaddan u nahay xukuumaddeedii madaxweynahayga ee nagu caay jiray ayaa maanta halkii soo galo naga horeeyaba oo kuu ka soo baxay caaya. Cabdikariin Axmed Moogo oo xilal ka soo qabtay xukuumadda hadda jirta, iminkana u guntaday sidii qabyaaladda loo cidhib tiri lahaa, ayaa isaguna siyaasiyiintaasi ku eedeeyey inaanay lahayn mabda' siyaasadeed oo taal fiican. Waxaanay su-aashaasi jawaab u noqonaysaa dadka reer Soomaaliland inay isweydiiyaan maxaa qaldan, maxaa keenaya in qofka siyaasiga ihi uu maanta xisbi ku jiro berina xisbi kala galo oo gurgur siyaasadeed oo muddo koobana sanad gudihiiya ama muddo intaa ka badanba inuu dhaco. Tin aniga waxay ila tahay marka horeba waxaan jirin baan isleeyahay aaminsanaan qofka siyaasiga uu wax aaminsan yahay ama uu fahamsan yahayba macnaha xisbi siyaasadeed waxa uu yahay. Xisbi siyaasadeed haddaynu macnihiisa u noqono, xisbi siyaasadeed macnihiisa waxa weeye waa kooxtada oo abaabulan oo wadaaga ujeedooyin siyaasadeed, afkaaro siyaasadeed iyo mabaadii ay ka leeyihiin arrimo gaara oo waddanka khuseeya. Dee qofka xisbi ku jira ee kaadirka ahe madax ka ahe macnaheedu waxa weeye ujeedooyinkii siyaasadeed xisbigaas uu aaminsan yahay. Hadduu xisbigaa markaa qawado oo uu ka baxo, dee inuu si degdega haddana maalmo gudahood ugu dhahdo waan digo rogtay oo ma garanaysaa xisbi kalean haddana galay, waxay noqonaysaa arrin wuxu dhimaysaa qofkaa siyaasiga ah. Laakiin dadka reer Soomaaliland weli may aqoonsan in qofkaa siyaasiga ah intuu xisbi galo uu xisbi ka mid ahaada sannado fara badan, haddana xisbi kale u guuraya dee waa duwaano taariikh inaynu yeelano weeye. Qofka siyaasigae saa u dhaqmaya siyaasi wanaagsan ma aha, waayo waxaa laga yaaba marka horeba xisbigaa ulamu joogin, aragtidu kulamu joogin, mabaadiinu kulamu joogin, wuxuu aaminsan yahay baan jirinba. Laakiin wuxuunbuu islaahon malaa guushaa xaggaa jirta marku xisbigaasi guulaysto xil aad ka heshid ayuunbuu markaa ula joogay markuu qawadana waa kan cararaya tegaya. Tusaale haddaan soo Professor Mubaarak Aar ayaa isaguna arrintaasi saluugay islamarkaana sheegay inaanay ahayn mid fiican. Garyaqaanahaantii maanta waxaad moodaa mushkilad weyn inaa haysato oo dadkani ay ku dawaaqeen xisbiyadan dalka maanta ka jira. Qodobada distoorkeena ugu dambeeya waxaa u dhigaya hadafka axzaabta loo sameeyey buu xadidaya. Axzaabta qaranka waxaa loo sameeyey in lagaga guuro nidaamka beelaha. Taasi axzaabta loo sameeyey oo dadku ay mabaadii aaraa iyo afkaar ay ku doortaan xisbiyada. Laakiinse maanta waxaad moodaa tii in dib loogu noqday tii beelaha oo adiga maanta arkaya xisbigaasaanu ka baxnay, kaasaanu ku biirnay, adan reebelay, kaasaan u diga rogonay, waxyaalahaasaad arkaysaa.
runtii waa mashaakil aad u waaweyn saraaxatan oo sistemkii dowladnimo meel way kaga dhacaya. marka runtii la rabo in si waxan la saxo oo la rabo qof inuu xisbi ku biiro ama inuu murashax doorto marka laga hadlayo, waxa jira caalamka waxna lagu doorto oo la isla aqoonsan yahay oo la rabo waxa in laga eego. in tusaale waxa la yiraahdo xisbi makad ku biirayso, waxa lagu mimsan la qiimeeyo waxa kamid ah waa barnaamijka xisbiga. barnaamijkiisu muxuu yahay, muxuu qabanayaa, muxuu dadka u qabanayaa? waa barnaamijku meesha ugu horeysa ee makaad rabto xisbi inaad ku biirto ama murashaxa doorato. adeega sidoo kale soo talo murashaxaasi waxa muxuu ka qabanaya. waxaa labaad ee la eego waxa ka mid ah mawaaqifta. waxaa la isweydiiyey xisbigani waa maxay mawaaqiftu ka taagan yahay arrimaha noocaas ah, xagu waxbarashada ka taagan yahay, xagu caafimaadka taagan yahay, xagu security ka taagan yahay. marka mawaaqiftiisa ee xisbigu caddeeyo oo yiraahdo halkaasan ka taaganahay ayaa idana la qiimeeyaa. waxaa kale lagu doortaa waxa ka mid ah integrity-ga xisbiga lafdigiisa. gudihiisu ma yahay mid hufan oo musuqmaasuq ka nasahan? Waarig Cabdi Ismaaciil ayaa isaguna dhanka sharciga ka eegay arrintan. nidaamka siyaasadeed ee waddanka wuxuu oranayaa nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa saldhig u ah dimuqraadiyad, nabad, tala wadaag iyo hannaanka xisbiyada badan. waxaa kaloo fuqrada labaad ee qodobka 9aad ee dastuurka Soomaaliland dhigaysa in aanay xisbiyada qaranku ka yara ka badnaan karin 3 xisbi qaran, iyo inaan xisbina lagu dhisi karin gobolaysi ama qabyaalad. waxaa loo sameeyey Soomaaliland xeerka xisbiyada, xeerka xeerka ururada iyo xisaabta xisbiyada oo la yiraahdo xeer number 14 2011 iyo wax ka bedelkiisii 2011. xeer number 14 wuxuu ka waramayaa oo mabaadii u ah inay xisbiyada ku dhisan yihiin wax la yiraahdo mabaadii iyo principles, yaani xisbiyada ku dhisan sida dastuurka qodobkiisa 9aad faqradii 3aad qabto aragti ah gobolaysi ama qabyaalaysi ama qabiil ama mid kale. mid dadweynaha ku nool caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay siyaasiinta hadba xisbi gala. xisbiga uu kalbiraya saddex xisbi koodola ahaayee raygiga badan waxaa ka dhibtay. waxaan arkaa ninka hadduu seexdo uu soo tooso isla siigoon waa Cabdullaahi Gatqaanuun. marka ku hadlayo le anagu reer Hebel halkaas aan ku biirnay, anagu reer Hebel halkaa ka tagnay, anagu reer Hebel saddex inay naga daayaan, waxa ay nagu waalayaan, inay nagu qasayaan, dalkiina ku qasayaan. wadanku qabyaalada u baahan, dhismu u baahan yahay iyo cadaalad. Fatah Ismaan iyo Cabdi Shakuur Aadan Maxamuud, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.